بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أديت بنو السلام يا تتك يداوانا يا ملك استيجوغان مقع يقون واعد شكور محمد موسى إن وحنا هاي إن الصحفية وحنا كم ده هاي إن تتك أو أولولي أما أو نقنقا قبت بعد ده حيوانك ديغانك دورشوكت إن تتك غير ملاوح حصان كريان أولها نو بحني أولها بتبادنت أولها وعي كلنت بتبادنت الشندة السنة كهرة الماضي يكي هرة دبي قدي سيا هرجيسة كسعودي برع جاري أرجابة جاري ما شاء الله نقضي أولها سامي يا شيء إن أمير دلي شندة ندو حيابها الحمد لله إلهي نقول نمعيي ملب لقاه له marka in loo dhaqdhaqaaqo badbaadada xayawaanka in loo dhaqdhaqaaqo badbaadada duurjoogta in loo dhaqdhaqaaqo een wax kasto nolosha ku xiran tahay waxa ku jirta badbaadada waxa ku jirta nolosha waxa ku jira jiritaanka een runtii waxaan jecelaystay arin aad iyo aad ii damaqday aad iyo aad runtii aad uga naxay inaan kelmad ka yiraahdo een arintaas waxay ku saabsan tahay maalmihii ugu dambeeyayba run ama beenkay doonta ha naqato laakiin dareenka abuureysa waa dareen aad iyo aad u khatara maalmihii ugu dambeeyay magaalada muqdisho waxaan arkayay warbaahinta oo warar ka sameynaysa muuqaalo sawiro sheegaya in diink waxa loo yaqaano oo deegaanadana diin diin looga yaqaano diinka in iib loo helay dadkii ay kala boobayaan xitaa aad uga sii naxay nin intu soo urursaday dhowr midho diina guriga keenay kulee deba halkii iib baa loo helo waxaan doonaya inaan fursadaha ka faa'iidaysto markaan waxaan garanayaa dee dareenkaasi xil ugu dhintay waxyaabaha naadirka ah ee waddanka ku nool buu ka mid yahay Soomaaliland in badan wax aad looga qayliyo duurjoogtii oo niban carab ee farabaas ku hayeen oo urursanayeen xayawaanku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay ku beeray dhulka deegaan kasta wuxuu leeyahay xayawaanku ku faano imigu waxay ka dambeeyay arkisan sawirka xayawaanka waddanka Norway wuxuu ka mid yahay xayawaanada ku faanaan waa la dhaqdaa shuruuc buu leeyahay iyo nidaam uu noolaado waa wax yacni dowladdu ay ku xisaabtanto oo yacni bii'adda siduu ugu noolaanayo waa la ogaarsadaa xitaa xilli baa la ogolaadaa waxa la og yahay marka la ogolaan in la ugaarsado inaanu noqonayn wax dabar go'aya waxtaa waa la dhaqdaa marka xayawaankii waxna waxa weeyaan wax dabar go'aya haddii la isra ganacsa la laga ganacsado haddii la israahdo hal la ugaarsado waxa wax dabar go'aya waxna wuu tarmaa imika bahasha sakaarada loo yaqaano way tarantaa dadku way dabtaan inta waa la ugaarsada haddana way tarantaa xayawaanada waa xayawaan dabar go'aya oo aad naadir u ah haddii la israahdo ha la ugaarsado ama ha la urursado meesha ka baxaya waxaan ogaa bahasha musacagarada loo yaqaano musacagalay iyadana saasoo kala mar niman carabi farabaas ugu hayeen meelaha inta badan loo raadiyo in xayawaanaadkaas duurjoogta ah la geeyo xaweeyaan wadamadan carabta imika dubay oo kalaa waxay sameynayaan meelo waaweyn oo dadku u dalxiis tagaan oo meelaha wadamada carabta horumarka ugu weynay ka socdo aad bay u raadiyaan xayawaanka ku nool yacni xayawaana kala gedisan inay helaan marka dadka qaar waan ka maqlay iyadi arrinta diinkaba iyaga ayaaba ka dambeeya laakiin ma xaqiijin karaan ugu dee ilaahaasi la sugan maaha laakiin markaas sii daba gasho
waa niman aad ugu dadaalaya, way wax badan oo horaa ku maqan, laakiin cidid ama ha noqoto sheeko la abuuray ama ha noqoto sheeko sida doonta u jirto. Arrintaas waa arrin aad iyo aad magaalada Muqdisho kulleyd saameyn weyn u yeelatay. Dadkii ay ku dhaqaaqeen xitaa waxaad arkaysaa dilaal ka sheekeynaya noocyadiisa, xitaa waxaad arkaysaa sheeko la abuuray oo arkaysa kule diinku waa inuu noocaa yeesho, waa inuu nooca baraha madmadow la noqdo, waa inuu furaha qabsado, waa in moobilka markaa saarta uu demo, waa in deena lagu leeyahay kaasi lacagtu taageen waa intaas oo kun oo doolar. Markaa taan u maqanaya dee laab la mariyay wax ciddan waxa u sheegtay sida lagu xaqiijiyey. Markaa xitaa afkaaruhu wato afkaare dadka Soomaalidu aad ugu wareeraan oo ay yiraahdaan waxa la raadinayaa bahal la yiraahdo, yacni wax dhalaalayo oo qaaliyo oo ya. Marka masku bahashan uu ku ugaarsade jawharad, qaar waxuu ku leeyahay ninkaan daawada qolada sheegay inuu dilaalinta ka mid yahay magaalada Muqdisho, masku diinka qaar jawharad buu liqay. Yacni wuxuu walba ka noocaas waa ka jawharada liqay ee ay ku dhex jirto iyo kii tufa iyo markaa wuxuu kala sharxayaa ka birta qabsanaya ka. Marka waxaad arkaysaa waa sharxaad la sameeyey yacni si ugaarsigu u socdo. Marka ilaa hadda ma arag cid mas-uuliyiina oo ka hadashay. Mas-uuliyiinta dee moogtahay aad iyo aad bay muhiim u tahay cidii deegaanka qaabilsan, cidii xayawaanka qaabilsan inay arrintaas oo kale laga hadlo. Dagaaladu markay ka dhaceen Soomaaliya waa la ogyahay dhibta dhacday, xayawaankii qaar waaba iska dabar go-een, qaar waxay galeen Itoobiya. Marka deegaanada Soomaaliland oo kale xayawaanadee ka buuxi jiray ugaar duurjoog ahaydoo aad iyo aad u badnayd, iminka aad buu sii yaraanaya. Marka waxyaabaha keeni waxa weeyaan haddii colaad u dhacdo xayawaanada qaar way guuraan, way colaad iyaguna way saameysaa. Qaarna dee haddii aan la ilaalin dadkii baa ugaarsanaya, dadkii baa layna, xitaa dadka qaar ma fahamsana. Beridhoweeda waxaan daawanayay program laga sameeyey, barnaamij laga sameeyey wadamadan Kenya iyo Uganda mid ahaan, welibana Uganda ahaa aad aad jecelahay. Marka nin masaska ku takhasusay waa barnaamij ka sameynayay nin ka mid ah askartiya. Marka ninkaas wuxuu yaqaanaa noocyada masaska ka waxdila, sidee kala yihiin, sidee u kala khatarsan yihiin, intay u kala baxaan, maska halka la qabto, siduu wax u qaniino. Waa nin aad iyo aad u baaray. Marka nin askariyo la shaqeynayay qoladii ilaalinaysa wuxuu ku yiri weli mas ma dish, marka isu lahaayo beri baan mid dilay, wuxuu yiri weligaa mas hadilin buu yiri. Waad baran kartaa beri saa loola noolaado, wuxuu yiri maskan lama dilo. Laakiin markaa wuxuu u sharxay sidii marka kaas wuxuu yiri masku dii gurigu noogu soo galay, waxaan ka baqanaya nocuno marka dee sidii dadkeenu. Marka wuxuu u tusay laakiin inuu yahay wax lala noolaan karo oo ma garanaysaa aan la dili karin. Marka xayawaan kasta inkastoo xayawaanada qaar la yiraahdo waxay u kala nugul yihiin nin xagga in la rabeeyo, haddana layntu way dhib badan tahay. Arrintan marka iminka marka kusoo noqdo diinka, haddiiba ay jirto waa arrin aad iyo aad u khatara, aad iyo aad anigu aad baan runti u cambaaraynaya, waanan ka naxay runtii. Diinku waxyaabaha ay tarantiisu yar tahay, aad buu waddanka ugu yari. Haddii la yiraahdo hal la guro oo hal la ugaarsado, waxaan galeen maqal iyadana bahasha loo yaqaana cashabarida, waa nooc yarar iyaduna ka mid ah wax, iyaduna waa nooca xamaaratada. Haddii la yiraahdo iyadana ha la guro cashabarida, haddii la bidamkeeda ku leeyahay bahasha loo yaqaano musaacagaleeda, way isku baha weeye. Marka haddii waxyaabaha la ururiyo, dee hadhow tuula waxyaabihii aad ku faani lahayd, astaanta ku noqon lahaa, dadku daawan lahaayeen mustaqbalka, dee haddii waddanku ma garanaysaa
ganas hadii la yeesho meelo waaweyn oo dadku usoo dalxiis tagaan, de maxay dadku daawanayaan? Imikaayeen Hargeysa, de libxiyada magaalada Hargeysa joogaaba ee la ilaaliyay muddada lagu tacabka lagu bixinayay waxay noqdeen midhadh badbaaday deegaanada Soomaalida in libaax la arko, sidii beri hore ku ahaan jiray. De waa habeenka xalay tegey, imikana marmarka halka Hargeysa oo kale adeeya jooga, de waa daawashada iyo dadku siday ugu farxaan markay arkaan. Aad iyo aad bay qaali u tahay. Marka waxaan leeyahay arinta diinka yaan la dhayalsan, ama ha noqoto turkina magaalada soo gashay sideedaba, laakiin sida saxmadu u kacday iyo waxa ka abuurmay waxay u egtahay waxaas inaanay noqonayn wax loo dulqaadan karo. Anigu dabcan waxaan ka mid ahay dadka ay arrintaasi gubtay, weli waxaan ka mid ahay dadka u dhaqdhaqaaqa xayawaanka iyo deegaanka iyo waxyaabaha aad iyo aadka in la badbaadiyo. Anigu bahashan aad iyo aadka asxaabtuna hawa shinida. Shinida meel aan joogo igama maqnaato, marka malabkeedan waa ka maasha Allah, waxyaabahan ku faanay kamid tahay. Adigu wanagii ololaha bilownay magaalada Hargeysa ka bilownay, maasha Allah, aanu dadka ku baraarujinayno shinida in la badbaadiyo oo lala saaxiibo, oo lihi aan ugu bixinay ololaha wacyigelinta badbaadinta shinida. Hudheelada magaalada Hargeysa waxaan arkay koob shaha markaad ka kacdo ay shinidu isku gurayso, waayo ma haysato dhir ay ubax ka cunto, ma haysato meelo u daaqdaqto, waa inay magaalada usoo daaqt usoo doonato waxay yacni qaado malab ka samayso, way haraadaysaa. Marka koobkii shaaha isagoo qofka dhammeyn buu in yar ka kacayaa, deenaynta udaba martaaba isku guraysaa. Marka dabargo badan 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 baan arkay marka dadku de maasha Allah, niman dhalinyaro badan iyaguna fikirkii dad badan baa runtiiga ka qayb qaatay, wuxuu noqday wax de marka dhammaan dareemay inuu saameyn yeeshay. Marka arrinta diinka, anigu waxaa ka mid ah dadka ka qaylinaya, aad baan arrinta u cambaaraynayaa, waxaanan aad ugu boorinayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka haddii ay imaqlayaan arrinta diinka. Ilaahay wuu kala xisaabtami doonaa haddii aad badbaadin weydaan, waayo wax la iibiyo waa in laisu yimaado, la yidhaahdo wax xal loo arkay in la iibiyo diinkii, xal loo arkay in laga ganacsado diinkii, waa in xal waxa loo arkay in la daabulo oo la raro. Wuxuu ka mid yahay yacni waxyaabaha sumadda u ah waddanka diinka noocyada kala duwan. Wuxuu ka mid yahay xayawaankaas quruxda u ah waddanka, wuxuu ka mid yahay xayawaanka u baahan in la ilaaliyo ee weliba sii yar u yaryahay weliba. Marka haddii maanta loogu daro waa la xaalufinaya, oo qof kastaaba meeshuu arkaba haddii aan la qaban oo arrintaasina ay jirto oo ay run tahay, hal sano gudaheed waa la arki doonaa waddanka xabad diin in lagu arko, mustaqbalka dadna diin baa laisbedin doonaa. Deedna meel meelaha ka mid ah waa lagu soo arki doonaa bahalka ku tarmay oo lagu xaraystay. Marka intaan la gumoobin, ha la badbaadiyo oo yaan arrinta la dhayalsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaanay dan iyo muraadba ka lahayn, waxaa laga yaabaa inaanay diirinba. Marka taas waxay keenaysaa waa sida lagu kala nugul yahay. Dadka qaar waxay oranayaan war dadkiiba dhimanaya waxaad ka hadlaysaa, niyo diin ayaad ka sheekeynaysaa, waaxay yaa. Taasi sabab kaaga dhigi mayso dal iyo dad iyo duurjoog waa la badbaadin intii la badbaadin karayo, waayo waxa weeyaan waxaan waa xisaabi Ilaahay oo socda. Haddii la dhayalsado tan mashaakil kala iyo ciqaab kala ka dhalanaysa. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo ka sugan gabar jirkeeda ka ganacsata in ay haraadan oo surmi u bakhtiyeeya inay biyo waraabisay oo kabteeda ku waraabisay, Ilaahayna ugu abaalmariyay inuu dembigeeda dhaafo jannana ay ku hesho.
marka bal qofka xayawaanka dulmayna diinkii la ugaarsanayo ee imikadaaba indhaheennu ay qabteen iyadoo dadka urursadeen qofba mid la ordayo dad guryo ku haysto urursaday ka hadlayaan hadhowtuna marka la raacdo bay imsan meesa xagu geynaya waa inuu wadooyinka ku daadeedna markaa baabuurta jidho marka hadalkooda ku badiya aad iyo aad baan idin salaamayaa arintaas yaan la dhayalsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.